agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa gobolada bariga ee Somaliland ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Ceerigaabo waxaana uu saaka kormeer ku tagay madaxtooyada magaalada Ceerigaabo waxaana madaxtooyada kormeerkaasi ay ku soo mareen kuwa helinayay maayirka degmada Ceerigaabo agaasimaha madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo barasaabkii hore ee gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiin kale ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kormeerka madaxtooyada Ceerigaabo aanu kala wareegno shirkadda wali ma xarika jaristii waqtigeed lama gaarin laakiin shirkaddii baanu kala wareegaynaa waxaan halkan nala joogaa agaasimihii guud ee madaxtooyada Cali Bile oo xil wareejid sameynaya ku soo dhaweynayna maanta agaasimaha oo halkan nala jooga Ceerigaabo nala jooga waxa runtii doonaya inuu goobjoog ka ahaado ka wasaaradda hawlaha guud ahaan intii aanu joognay dhismahaas quruxda badan inaanu qaybta u weyn ka ahayn supervisionka iyo qaybta ilaalinta inaanu runtii aanu ku daba joognay wareejinayna gurigaas oo ka kooban dhisme 200 oo mitir iyo 200 oo mitir oo deyr ah oo ay ku dhex jireen guri dabaqa oo G+1 ah oo idin muuqda hoolkii shirarka oo guri weyn oo ku filan inuu anfici doono insha Allah degmada iyo gobolkaba oo ay ku shiri doonaan deecidda gobolka iyo dhammaan martida kale u timaadaba waxaan aad ugu mahadnaqaynaa agaasimaha Maxamed Cali Bile oo suura geliyay in halkan laga dhiso gurigan tayada leh madaxtooyada loogu talagalay iyadoo markii hore dhibinaga haysatay marka uu futbal inoo timaado waanu ka warwari jiray soo dhaweyntooda iyo dhulka ay degayaan runtii maanta farxad bay noo tahay meel ballaaran oo lagu nasto ilaa madaxweynuhu imaado iyo dawladda oo dhami aad baanu ilaahay ugu mahadnaqaynaa wadana ciidanka qaranka waanu la wareegnay maanta 29 bishu tahay waxaanu la wareegaynaa madaxtooyada cusub ee gobolka Sanaag nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda iyo badqabkeedaba had insha Allah anaga ayaa ka mas'uula intana la kala wareegi doono ciidanka madaxtooyadu iman doono maamulkeedana agaasimaha qaasin ayaa deewadaya annana waxa weeye xagga security iyo nabadgelyada ayaanu la wareegaynaa runtii gurigani wuxuu ka qayb qaadan doonaa horumar badan oo gobolka maxaan ku ka hirgalaya oo xukuumaddu ka hirgalinayso saldhigeedii buu noqonayaa wax badan ayaana inoo qabsoomi doono oo maxaan ku leeyahay inooga hagi doona halkan marka guriga madaxtooyadii noo soo dhawaada ka gobol ahaan waxay nagu badanaya socodka xukuumaddu way nagu badan doonaa mar walba baahiyaha jira ee aynu soo bandhiganaynana waxa weeye halkii laga hagayay maxaan ku leeyahay horumarkeeda aynu ka sii qaybsan lahayn bay kamid tahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maxaan ku leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda wakiil u yahay agaasimihii guud ee madaxtooyada agteeda fadhiya Maxamed oo runtii galiyay waqti fara badan galiyay soo dhismahani maxaan ku leeyahay u dhameystirmi lahaa xilligiisii ugu dhamaan lahaa waqti badan galiyay gabagabadina waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile waxaana kamid ahaa hadaladiisii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in dhismihii guriga madaxtooyada magaalada Ceerigaabo uu gabagaba yahay in yar marka laga reebo landscape-kii oo dhulka hagaajintiisii balse wixii dhisma ahaa iyo wixii qalabaynaha ay maanta halka ku dhan yihiin maanta waxaan halkan u nimiduun in gurigaasi lagala wareego shirkadda private-ka ee Tayo Construction oo guriga dhismo wanaagsan gelisay gacanta dawladda uu ku wareego furitaankiisu u dambeyn doona oo dawladda ka maaragtay ka soo talin doonta laakiin maanta gacanta dawladda soo gala gurigaas ayuu maanta halkan u joognaa runtii waxa farxada sanadka hore baa ahayd markii aan halkan nimid Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka iyo inteeda kale meeshana miyiga la dhagax dhigayay hindisumbuha talana hindisahay ka bilaabata ama waxa la yiraahdaa vision aragtida ay ka bilaabatay ta maanta dhab noqotay gurigii noqday guri weyn oo lagu baraaro oo qalabaysan
oo state house-kii gobolka weeye waa state house-kii gobolka oo cid kastoo dowladdii ay imanayso dee madaxweynuhuna u noqonayaba xaruntiisii gobolka cabdirasaaq sugulle CBA TV Ceerigaabo.